tii cabdimaalig lagu xiray ee cadaalad darada ahayd baa saaka nagula kacay. dhalinyaradani oo saaka samaystay bannaanbax ay kaga soo horjeedaan xadhigga Somafali cabdimaalig ugu soo caldoon oo si gaara ula hadlay telefishinkii Star, waxay sheegeen in ciidanka booliska Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa ay kala kulmeen jirdil, kaasi oo ku saabsan inay googooyaan boorarka ay siteen isla markaasina ay dareenkooga ku cabirayeen, halka qaar kalena xabsiga loo taxaabay siday hadalka u dhigeen. Waxaa nimid madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in xorriyadiisa u soo xiliyo Somafali cabdimaalig Muuse Caldoon. Mudaharaad si nabadgelyaa u dhaca oo cabdimaalig ku saabsanaa, waxaana lagu kacay, waxaanu la yaabnay oo aanu magaranaysaa aanaan filanayn marnaba. Askarti way noo timi, wayna dileen, waxay sameeyeen hablihiina socday iyo boordkii aanu sidanay, waxaba waxa weeyaan waxa loo geystay. Waxaanu qaadan weynay dil, hablihii waa laga dilay, annaga waa qaar waxbaana laga yeelay oo qori dawadii baa lala dhacay. Inta cadaalad darradaasaa ka jirta, annagana tii cabdimaalig lagu xiray cadaalad darrada ahayd baa saaka nagula kacay. Joogsitii boordkii waa la jeexjeexay, askartii dumarkii saldhiggaas iyo Hargeysa ku xidhan yihiin boorka cadaawadda loo qaba cabdimaalig iyo diinta Islaamkaba. Boorka feed bay la dhacaysay askartu iyo saasay u jeexjeexaysay. Boorkii iyo saddex hablood waa naga hayaan askartu. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay oo ka codsanaya haddii aan ku soo noqdo arrintaas, inamada yaryar ee masaakana lagu laayay ragga qaarna ku xidhan yahay, anigu waxaan u arkaa cadaalad darro. Cadaalad darradaasoo ah dee qofkii hadduu diintii lagu soo duulay uu ka hadlo marka lagu xidhiga ama waxaan u arkaa taasi inay tahay cadaalad darro. Marka cadaalad darradii dee waxa weeye Soomaaliland isan ku dhaqmi mayso, waxa weeye cadaalad baynu la dastuurkeena qodobka 26 iyo 28 wax galay qofka inaan xorriyadiisa dee aan lagu xadgudbi karin. Marka waxaan qabaa inuu cadaalad darro ku xidhan yahay. Qodobka 5aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa inaan diinta wax ka sareeyaan dalka lagu dhaqi karin. Marka sababta loo keenay in qof ka hadlay diinta Kristaanka in la xiro waxa la xabaso, anigu sharcigaasi meelu ka yimaanu garan maayo. Shacabkii askarti noo soo raaco halkii ay nooga hiilin lahaayeen oo noo soo bixi lahaayeen ayay askarti noo soo raaceen oo halkii aan dee annagii bayban shacabkii askarti nala dileen. Hadir anigi hadir qori dabadi sida laygu waday baa degada layga dhigay. Imikadana feed baana waan ka soo cararnay, waan ka soo baxsanay, boordkiina waa nala ka jexjexay, hablana waa nala ka haystaa, saldhiggii ku xidhan yihiin. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliland sidan waxa laga bedelo, sidan cadaalad maaha. Waa Maxamed Cali Aadan iyo Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Star, gudaha magaalada Hargeysa. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.